السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها قيمة جدا ويل كان مجيء سوى على ده إبراهيم وحأوصوا مسلمي إسقاط سدحي تمن جرأة هذا الدقي سوى أفرج تمن صرو والله ويل كان إسلامي مدي سقصياب لأي حبار صدعي وحأوكسو جدا كاليفورنيا كسر دواذا كوس مال جوليا ما أنت برنامج كوه عندكوا هيا الله بقذب قذب كواد وحأوكسو أبسيه إبراهيم oo markii qisadiisa aad dhageysato ay kugu soo dhacaysa qisadii Nabi Ibrahim (alayhi salaatu wa salaam) Allahu akbar qaybta labaad ee barnaamijka waxaan isku la eegi doonaa xagee ku dambeysay sidee adduunku uga falceliyay Mareykanka iyo xulufadiisa weerarkii lagu qaaday Israa'iil Iran ay ku qaaday maxaa ka soo baxay maxaa Israa'iil la leeyahay inay kaga falcelinayso qaybta dambe barnaamijka aad ku maqli doontaa marka hore se walaalahay waan idin ku bilaabaa qisada Ibrahim wiilkan yarka ah ee California Mareykanka islaanimadiisa way ka duwan tahay dadka kale waxa uu nooga waramayaa maanta laba dhacdo oo yaab leh tan koowaad waxa ay noqon doontaa sida isaga uu ku soo muslimay waxa ku keenay in uu muslimo labo safar yaab leh oo uu soo galay goobta uu hadda nagala hadlayo safar diyaable oo uu soo galay oo qaatay 3 saac iyo bar ka waran ilma Ilaahay dirti u soo lugoyay 3 saac iyo bar Allahu akbar aadin bilaab qisadiis markaa wiilkan waxa uu soo muslimay sanadkii 2023 sida isagu noo waramayo waxa bal ila dhageyso horta intaana meel kale idin gelin before everyone leaves we actually have this youngster his name is Ibrahim he reverted some time back and I want him to come to the stage for a second and show us that this is what these types of gatherings do. This young brother, how are you doing? Want to tell him how far you came from and where you came from? So, Livermore. I came from Livermore. Did you walk? Yeah, I did walk. It was a 3-hour walk. Did you walk? Yeah. Did you walk? Yeah. MashaAllah, takbir. The youngster walked 3 hours. How old are you? I'm 14. 14? Mm-hmm. Okay, why did you walk? Hasana. Hasanat? Mm-hmm. How much hasanat? It's about 35,000. 35,000 steps? 35,000 steps. So you count on your steps? Yeah. Get to hasanat? Yeah. MashaAllah. And how did you hear about the program? Online. I found it online, yeah. And when did you revert? March 19th, 2023. Allahu Akbar. So only 1 year ago. Why? Walaalayow sida aad maqlaysaan. Waxa uu ka sheekeynayaa safarka uu soo galay meel markuu wuxuu yimid muhaadara ay ka socotay oo aad uga fog meesha uu degan yahay marka meeshan uu imanayo muhaadaradan iyo kelmadan ka socoto waxa uu u soo baxay in uu ka qayb galo oo cilmigas iyo isxasuusinta socota in uu ka soo qayb qaato marka nasiib darro meesha uu soo aaday meesha uu degan yahay aad ay uga fogtahay 3 saac iyo barba loo soo lugaynaya waxaa la weydiyay marka isaga waa la qiimeynayaa maadaama ilmo yar oo soo muslimay oo yimid u yahay waxaa la weydinayaa Ibrahim baan la joogay martino ah dadka nooga soo qayb galay maanta kamida ayuu leeyahay sida aad maqleyseen walaalkii xirinay sheekha aan waxaa la leeyahay Ibrahim waxaa nooga warantaa intee ka timid gobolkii meesha uu uga yimid California ayuu ka waramayaa deegaankii uu ka yimid xaafadii uu ka yimid wuxuu leeyahay waxay ugu qaadatay inaan meeshan imaado 3 saac iyo bar waxaa la yeeshay ku ogaatay waxaan ka soo arkay buu leeyahay internetka inay jirto kulankan ama muxaadaradan mu'tamarkan inuu jiro ayaan culimo waaweyn ka qayb qaadanaysay ee maartay Luqmaan Cali Khan oo kamid yahay ayaa ka qayb qaadanaysay markuu xulay inaan muxaadaradan dhageysto aan faa'iideysto ayaan u imaaday buu leeyahay ma soo lugaysan mise gaarib Luqmaan uga imaaday buu leeyahay qiyaas ilma yar oo intaas la eg Ilaahay dirtiis 3 saac iyo bar u soo lugay inuu diin faa'iideysto ku dhashay dhalan muslim ahayn ka dhashay qoysaan muslim ahayn Allahu Akbar qisadiis intaasoo kaliya maaha wiilka yarka ah qayb kaloo yaab leh ayaad arki doontaa oo dee meesha waxaa kaaga soo baxayso waa sababta loo weydiistay ilaahu na hanuuniyo nasuk qofku ilaahay hanuun la doono ummadiis ilaahay subxaana tacaala da'du doona iyo meeshu doono kasoo dhex saaranaya ilaahay baa u garanay ilaahay baa u gartay ilmaha yarka ah wallahi aad bay ii soo jiidatay ila dhageysa qaybta kale how and why did you convert because I believe Islam is the only religion left in this world because every other religion has lost its value how so in Christianity there's
45,000, 50,000 denominations maybe. And in Christianity, there is so many different contradictions. You can't even count them. For example, when I was young, maybe 9, 10 or so, I was always taught Jesus is God. But even when I was that young, I knew Jesus was not God. Just something in me told me that Jesus was not God. I knew he was still important, but there was something inside of me that just was different. I was always drawn to Islam, even from a young age. I was researching it. It took me maybe not too long to understand it was the truth. So in 3 days before Ramadan, I went to the masjid, took my shahada. الله أكبر الله أكبر تكبير واي ولا لا يوسيد عن مقليسين ويل كان يركع وحاوح لقوي ديي قارت أصام مسلمة سيدا أوكو صام مسلمة هرت أصام مسلمة سند كلا بكون سد حيل لباتن هذا نوع لا بكون أفري لباتن كلية هل صنو مسلمة ويل كان يركع مرك وحال لقوي ديني يا سيدا أوكو صام مسلمة سيدا قصدي سأت كم مقليس ويل كان قيس كيس ما هن مسلم قيس كريستانا أيو كذا شيء وحلي إلا يرانته إذا سجال صن طبعا صن أنا وجرو هذا نوع أفري تمنجر قلبي وديده يبوده إنه النبي عيسى سيجي جيسس ويقارن إنه يهي إلهي أما ربي إنه يهي ويجد أدعى ويسبو له لكن وان درى إنسان هذاني إنه يهي شخص مهم وقف مهم إنه يهي وان دريم يبوده وده سامين له لكن هذاني إنه يهي إلهي وان آمين ويبوده قلبي وحباء يديده وح أنا يجوجرو فترة أي أديده سي إنه أقبله waday qofku ilaahay aanu ugu talagalay marka waxa kugu soo dhacaysa wiilkan yarka dadkiisii oo dhan inuu ka dhaxbaxay kaliis muslim noqday ilaahay rumeyay hadana islaamnimada intuu rumeyay intuu meel iska fariistay iska ciyaaray ma aan ilaan ciyaalnimada waa waxay dhaan Soomaalida waa cudur laga koro waxaanu laga koray dhaan macnaa qofku wax badan ka maqan bay ka wadaan oo xadiidi laha cilin laha xakamayn laha muhiimadii dhan buu dayacaya noloshii waana sababta ilaahay subhanahu ta'ala qofki ilaa uu ka qaangaar waxba looma qabanayo diinta islaamka qalinka waa laga dul qaaday sida xadiiska nabiga uu ku cad alayhi salatu wasalam marka wiilka qisadiisa waxa ku soo xasuusinaysa qisada nabiga ibraahim alayhi salatu wasalam hadana nabiga ibraahim magaciisa uu qaatay ibraahim baa wiilkan loo bixiyay oo isaga doortay in loo bixiyo subhanallah dadkiisa iyo qoyskiisa dhan buu kasoo dhaxbaxay wuxuu doortay in ilaahayga waahidka alladhi lam yalid wa lam yulad ولم يكن له كفوا احد انه الهي عندنا وحل وداجين ربي كليس اعبد ايو كدورتي اسلامك ايو كدورتي اسلامك وحي عجيب كوتا الهي عندنا لم وداجينس عباداتكيس ابراهيم مركو وحل يا انيغا وحان دورتي ان الهي سبحانه وتعالى كليس ارمي سند كور ايانا سو مسلمي وحااد يسو جيتي سدح ساع بر ويليور امريكان كدشاي او قويس ان مسلم هين كدشاي كاليفورنيا كو كوري مارت انتاس لاك ولي علما إنه حق إلهي سبحانه وتعالى تسي بل وكفر حسين وكفاني ولاي هاي إسلام كديمي ولم بوير هذا الكآت إيسو جيتو حكم إذا أدونك دينا إسلام كأين إن دينا عند الله الإسلام دينا إسلام كأين أدونك إيقا ممو غطبو داي ديمي ولم ويدبر قائم بو داي دين تحقق أو معقولك إلى عقلي يقشي أنا يقول حين قطيب داي دين تا إسلام ك بل كورن هذيك إسلامي ما كورن شيء كوكور قويس كاي مسلمي والد كاي مسلمي intee ka taagantaa islaamnimada wallahi in macada aan haysana ma dareensanin waxa si ogaataa mid walba jeesto mid kasto diinta ka leexdo ilaahi subhanahu wa ta'ala kuwayr kuwada mararka qaar waxa arkaysa 99 jir 80 jir islaamka qaadanayo dhaqaatiir professoro maalidood waxan ka hadlay nin scientist ah oo ilaahi subhanahu wa ta'ala islaamka u soo hanuuniyay marka qisada ibraahim waa qisada saameyn leh aad bayna ii soo jiidatay wiilka yarka ah 3 saac ee bar arin diimad u soo safray isagoo yar ilaahay rumeyay yiri aqligiigu aqbali waay inaan ilaahay wax la wadaajiyo allahu akbar nabiyullah ibraahim qoyskiisa dadkiisa dabka caabuday aabiis odaya dabka shidaayo aha uu ka hor yimid wuu diiday asagoo ilmo ah waliba dhalinyaro ah asnaantoodii dhan buu kala tuuray waliba intuu jijibiyay buu koodi weynaa seefta madaxa u geliyay kan weydiya waa tuu leeyahay waxba maha idinkii kuwaad caabudaysa allahu akbar qaybta qisada ibraahim markaan meesha uga baxo runtii xiiso leh waxaan si kooban walaalaha qaymiga lahow barnaamijka qaybtiisa ugu dambeysa aynu ku fiirinaynaa maxaa ka soo kordhay arrintii israa'iil lagu qaaday weerarkii ay iraan ku qaaday habeen hore maraykanka wuxuu kaga falceliyay waxay tahay jawaabta warbaahinta caalamka dhan ee qoreysa talada lala yaabay ee uu maraykan siiyey israa'iil
marka horese waxaan rabaa sakanayada aad gurigaaga joogo barashada quraanka inaad waqti geliso walaalaha al-qari'ah fursad weyn ayaan halkan idinku hayaa walaalaha qiimiga badan macadka al-buruj online islamic studies wuxuu ku diyaariyay fursad aad gurigaaga goobtaada shaqo jooga aad barashada quraanka ugu diyaarin karto caruurtaada adigaba waqti gaaban ku baro quraanka ilaahay subxaanahu wa ta'ala hingaada luqada carabiga iyo xafidaada tafsiir wal aadiyati dabaha meelha aadin adigii ilmahaaga macallimiin qibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara hadaba wac oo la xiriir taleefannada shaashada kaaga muuqdo waayahay waan rajaynayaa inaad qorateen walaalaha qiimiga lahow kadib markii ay iiraan weerartay israa'iil habeenkii habeen hore adduunku dhan waxaa hal mar afka la wadageliyey dood dhahayso waxaa suurtagalay dagaalkii saddexaad adduunka in uu dhaco laakiin hadda waxaa muuqata middaas mid ka duwan in looga falceliyey maraykanka iyo xulifadiisa waxay bilaabeen inay isxadidaan israa'iil lala hadlo sida ay qorayaan warbaahinta caalamka madaxweynaha maraykanka jo biden wuxuu la xiriiray uu la hadlay kuna qanciyey israa'iil inaysan ka falcelinin marka waxaa yaab leh artikalkan idiin muuqdo ayaa waxaan ku arkay ciwaan aan aad uga yaabay kaasoo dhahayay adigoo guusha kugu dambayso ha dhammaato dagaalka ama jawaabta ha ku ekaato guushaada macnaheedu waxa ay tahay maraykanku wuxuu aaminsan yahay weli inay israa'iil tahay midda gacan sarreyso macnaheedu waxa ay tahay sida warbaahinta israa'iil iyo kuwa reer galbeedkii caalamku dhan ay qorayeen 350 sawaariqa iyo 100 diyaaradaha droneka ay tuurtay iiraan ama ay dirtay ayaa waxa israa'iil sheegtay maraykanka iyo israa'iil oo iswato waxay sheegeen in la qabtay 99% wixii qarash ahaa rasaas ahaa gantaalo ahaa sawaariq ahaa oo dee masjid aqsa korkiisa maraayay aan arkaynay wixii oo dhan waxaa la yiri israa'iil waxba ma gaarsiin adduunka marka dadka way qaybsameen qolo waxay dhaheen arrintani waa arrin la isla ogaa conspiracy theory waxa la hala geliyo oo ah in dhinac kale laga fiiriyo dhinac dadka uga muuqata maane dhinac kale in laga fiiriyo arrinta oo dee dadku ay wax sameeyaan dad badan baa waxay dhaheen waxaa suurtagala sheekadan inay isla og yihiin maraykanka israa'iil iiraan oo iiraan ay waxani wax cirka ku tuurto meel laisla ogyahayna ay ku dhacaan laakiin taas waxaa ka hor imanayso horta sawaariikhda ay tuurtay kan ugu yar qarashka ku baxaya waa 10,000 kan ugu yar 900,000 baa ku baxayso 900,000 oo dee malaayiin 10 million baan ujeedaa 10 million ayaa ku baxaysa kan ugu yar hadda 900,000 wax ku baxaya in ay iiraan meel cidla iskaga daadiso suurtagal ma ahan bay dadka arrimaha falaqeeya layihiin sidoo kale waxaa la leeyahay arrintani waxaan suurtagal ka dhigaynin safaaraddeedii la weeraray jeneraalo laga dilay jeneraal suleymaani oo ugu horreeyo ciraaq gudaheeda lagu dilay iyo haddoo siiriya dad looga dilay safaaraddeedii laga weeraray intaasoo dhan riwaayad ma noqon karta baa la leeyahay oo dee arrintani waxbaa ka jiro iiraan marka digniintan sawaariikhda ay tuurta keliya kuma ekaanine digniin kale ay bixisay oo dhahayso haddii israa'iil ay mar kale ku celiso annagana jawaabtan hadda habeen hore aan ku tuurnay mid 3 jeer ka qatarsan ayaanu ku tuureynaa marka dooda laba unbay noqonaysaa sida warbixinta israa'iil ay u sheegtay maraykanka ayaana sax ahayn waxaa jira dhaawac israa'iil gaaro la qarinayo waa macquul waxaa sidoo kale macquul noqon karo in sida ay maraykanka israa'iil sheegayaan in sawaariikhdii iiraan ay soo tuurtay qaar badanoo ka mida la qabtay iyaduna waa suuragal si kastaba ha noqotee waxay u muuqataa in maraykanka iyo xulifadiisu ay isku raaceen in aysan israa'iil jawaabin oo si dagaalka usan ugu fidin maraykanka wuxuu diidayaa dagaalkan in uu baaho gobolka dhan ku baaho laakiin nin ayaa meeshan aad uga dhex faa'iidaystay oo ah Netanyahu ayaa waxaa la leeyahay waxa uu rabaa dagaalkan in uu daba dheeraado si doorasho aan loo gelin isaga xilka looga qaadin dacwooyin badan lagu soo oogin si kastaba ha noqotee bresharka iyo culayska haysta maamulka israa'iil waxa uu yahay mid sii xoogaysanayo iyadoo xamaasna ay diiday wax wada hadalladii dhan ay hakisay shuruuddoodii hore ay ku celisay oo ah in laga baxo dhammaan deegaanadii la qabsaday
si kastaba ha noqotee wixii ku soo kordhay barnaamijyadaas barnaamijyada dambe ayaad ka maqli doontaan intaanu mar kale kulmeyno walaalkii Mustafa Cali oo idin leh assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh